Soomaaliweyn meel walba ay joogaan. Waxaan ku guda jirnaa weli isqoraadii ilmo beerista iyo daaweynta. Haddaan idiin macneeyo qaybtan oo ah qayb waxay kala tahay saddex step. Qaybta koowaad waa daaweyn, in la daaweeyo. Horta ilaahayaa horta caruurta hayo, laakiin ilaahay dadaalo noo yare, anagana waa kula jirnaa. Anaga waxaan awoodna male, laakiin ilaaha wax awoodo. Saddex kategori u kala baxdaa: qayb daaweyn ah, qayb oo spermada inta la qaado waxaanta loo geynayo IUI la dhahayo, iyo qayb IVF oo waxaanta inta lasoo qaado sperma lasoo qaado banaanka lagu abuuro oo system dheer marto oo laga dadaalo quality-geeda iyo quantity-geeda iyo waxeedii oo dhan, oo as a genetic ahaan laga diyaariyo oo la fiiriyo, because waxaa loo baahan yahay ilmo caafimaad qabo inay dhashaan. Waxa kaloo jirto Soomaalida ku baraarugsaneyn waxyaabo yar oo simple ah, oonan qarash badan ku gelinaynin, oo ku keenayana inaadan dhaqsi ur u yeelan. Waxaa ka mid ah cunada simple, cuno inaad cunadaada saxdid. Annaga isbitaalkeena xaawa cabdi ahaan, beeshanadeena meel kasta ay joogaan waana la socdaan, wayna ogyihiin. Waxaan u diyaarinaa dieta annaga aan u saxno, wixii oo waddankeena ka baxayay ahna way ka mid yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in aad ka fikirtid cunadaada, style-kaaga, healthy-gaaga inaad si fiican aad ugu fikirtidaa loo baahan yahay. Haddaan aan idinkayga hadlo qaybta oo treatment-iga ah, isbitaalkeena wuxuu jiraa at least 10 sano, waxaana intaas lagu sameynayay daaweynta xagga dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka. Tiyadii la sameynayay IUI-ga oo wax hadda oo bilowday ma ahan, waa la soo sameyn jiray. IVF-ka markii dambe aa la sameeyey. Marka waxaan leeyahay daawada iyo beerista waa muhiim, ubadkana waa muhiim. Ubadka aad u wanaagsan yahay ilmo caafimaad qaba in la dhalo, laakiin waxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed in ay kow ka bilaabaan inay dhakhaatiirta u tagaan, iyagoon xataa guursanin, xataa in ilmaha lasii fiiriyo inay adolescence ay yihiin, cunugan xaaladiisa soo yahay, daaweynta sidee loo daaweyn karo, kategoriga uu joogo. Waxaa jiro infekshano keenayo dhalmo la'aanta oo ilaa stage-ku IVF-ka gaarsiinayo, waa in laga hortagaa. Annaga dhaqanka ka hortaga ma lihin, waxaan leenahay inaan wixii oo baaba aan tagno. Waxaan ka wacyigelinaa inay imaadaan isbitaalada, ay tagaan, ay sameeyaan follow, dhakhaatiirta la socdaan stage-ka taagan tahay. Waxaa laga yaabaa wax yar oo simple ah, qofka inuu vitamin D ka maqan yahay. Vitamin D-gaas ka maqan yahay, aniga ma aaminsani, aniga patient-keyga daaweyn badan ma siiyo, waxaan siiyaa raashin malaayga oo salamin la dhahay, vitamin D-ga laga hela. Raashinkeena ku jiraan waa inaad cuntiin daawe intaadan aadin ka hor, dietadaada inaad saxdid kabacdi aad daawada qaadid. IUI-ga maxaa keenaya? Waa infection iyo ispermadii oo socon weyda weeshii laga rabay aana tegeyna. U soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo dega App Store iyo Play Store abka Dahab Plus. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.